sanad walba ciyaarahan sportiga classico waa ka soo qayb galnaa haddana saxaafadda kalsan maasha allah marka waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay saalim oo mareyki imaada insha allah maanta bugu kama jeedamarka saalim waxaan leeyahay saaxiib maanta waxaa umaleynaa waad u anasanaysa waad jaalantahay beri waa finaalkii waa inaad timaadid maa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  classico classico ha salaamina hata dan halka waa ka salaamayna hayn cumar maxaa raacinaysaa cayaarihi noo bilowday ana ciyaara noo bilowda aada u faraxsanay waa tirtir aad fiican classico sanad walba classico sanad walba waaye saddex meel maledi beri hadaa fainal usoo baxda hadinka waay maahay adina ma maxaa leeday sporti sisteg ali ay maqaadi samiya qaybta labaada hadda bilaaban doonta cayaaraha il classico oo sanad walba lagu qabto magaalada stockholm dalka sweden iyaga oo mahad celinaynaa activitet u sameeya sanad walba gudoomiye hore ogi jirtaa hadda cabdikariin aan wareysanay maasha allah hadda qaybo ka mida cayaartooydan soo wareystay ay ii sheegeen inaysan safarka cayaar usoo gelin ee koobka biri qaadi doonaan rajadooda fiican tahay waad mahadsan tahay sarwo kubaal classico si fiican unoogu socdaa aad ayaad ugu mahadsan tahay waa saan hore u sheegay inad annagoo dhallinyaro ah oo ayaad caawin jirto soo dadkana beri jirtay maantana markii aan soo weynaanan dhallinyaradii naga dambaysay aan waxu qabanna haddaana tusaysaa marka wanaagaad ka shaqaynaysa hadiyo jeer aad baan ugu faraxsanahay adiga naftaada wanaagaaga gudaha iyo dibadda waa laga ogyahay saasaan maaragtay sharaf iyo qiimo noogu leedahay agteena koobkan classicana waxaan soo wareystay hadda tababarihii bestros yii sanadkan waa la hoyanaynaa laakiin ma sii saadaalin karno kulay guusha cidday raacdofayan u imaada cartan koobkana laba maro hore ayuu kor horu qaaday oo 12-kii 2-kii marka waxaan rajaynaynaa bal kooxdii marka ugu ciyaar wanaagsan ay qaado insha allah maasha allah aadan kuu mahadcelinaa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 a
loodana ka mid ah markii loo baahdana ayalka xafada ku soo doobran fiir ma bixin ee soo maashan tahay sarwo ee TV gaaga iyo kamera qaadka oo idaan galbeeta oo aadan xal kana lacayna ee ayaatan ma aha mid maanta ugu horeysa ama mid waqti badan soo wadno waayay sanad walba waa waqti soo laanabaan marka insha Allah waxaan u taaganahay aniga iyo dunida isla in aan dhalinyarada sportiga Soomaalida ku dhaqdo dadka maanta waxay aad iyo aad u magaalada tahay waxay ku soo aaday kowdii iyo maanta mid arkay maasha Allah balyana walaal ee taas soo akaa oo kaaga maad celinna mar oo barnaamijyada qabtaan ee koobkan waxa u talagashay dhalinyarada inay maartay waxyaabaha ugu badbaadaan waana digi maad celinna hadaanahay ee baadis caafada ugu dambeyntii Soomaaliyeed maxaa farayaa ee waxaan farayaa in aan intii samaha jacayl wanaagga jacayl Soomaalida jacayl ee in intii karaan kooda ay ka kooda inuu xiru inuu darsa karaan si meeshaan u sii weynaato aan wax fiican u qabanno aad iyo aad waxaan leeyahay Soomaalida la toornaa asaasaas weynay sportiga ee Ibrahim Galbeed oo barnaamij badan oo la sameeyay aniga sidoo kale klassika koobka ciyaarta qayb ka tahay horta markii ugu horeysay waxa uu hambalyeynayaa dadka soo abaabulay oo tiimka ugu horeeyay ee Saciid iyo Idris maasha Allah iyo tiimkiisa waa u jeedaa maanta waxaan dareemaynaa farxad dadkii waayay waaye aad iyo aad kuna stadiumka jirna waa u duceynay insha Allah waxaan rajaynaynaa tan kaliya ay isku ekaan dhowr xabno qabto aad iyo aad
سند والبن انترتينمنت مر البوخبطة ضد وحواي وفر فرعون مر والبو عقله ماشان مركان كله وماشين تي بدنا حتى مر مركز مركيتي ما ضد لو بحصل عادي إن شاء الله هذا كو السلام عليكم ورحمة الله ما سنت هاي في سلو أبغى أتوقع هذا التام يالو البقى صوم على واحد أو قوانا يوم عادي سعيد يو يدرس نادي يوم هسيهين إني موجيان مالين شرف له ومن صوم على شرف كله كود لوليو لما دي مالين تان قادنا نحن اللي بس نكهر أدي يوم هسيهين إني مرة صوم على سوى ذكينا عيارة وقبتان ما نكتها غيري هذيك نادي بقى ما سنت هذا في عن هذا هذا في ما علينا بس نادي بقى ما سنت سودان فصلو شاشديد مروبوغين اسبورتيغ iyo arimaha bulshada ayaa u qaratay waxa ku sugnay garoonkii magaalada Stockholm waxa ka socday koobkii classico sanadol baan qayb qaadanay hadana baaris xafada kalsan shaashadu waxa ka soo muuqday laba fanaano culus oo dadka reer Stockholm ah aanu bilaabeyna super legend oo annagana ma soo dhinaca fanka maroobaba super gali iyo xiiso asagana hadda maaratay gaad isto from ku soo biiray oo markii hore nagu yimid caasimada walada waxaan ugu hor mareynaa hadalka xiisad sayna markaa ma waa salaamadii shacabweynaha ummada Soomaaliyeed meel kasta oo jirta shalay tole taariikh wallahi had koodi July oo ah maalintii calanka Soomaaliya maantana waxaan noo furmay ciyaarii koobka xagaaga waxaan halkan iiga muuqdo aad iyo aad qiimo sharaf ugu leh wariyaha qaaliga kalsan TV master salu abba salaam marka labaad waxa ay ag joogan legend super khali salaam alayka salaam ee dalka saa joogta oo ku faraxsan maanta inaan ku soo dhawaado TV ga kalsan TV oo aad iyo aad aan u sheeyo maanta waan joogaa baahan yahay super khali assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waan umad Soomaaliyeed meel walba joogto oo salaamayna qasatan reer Sudan gaar ahaan reer Sokol maanta waxaan halkan joognaa koob aad iyo aad u sharaf badan sanad walba la qabto wixii ka dambeeyay COVID-19 kii sanadkii hore waxaan u qabannay dhalinyarada Stockholm iyo kooxahooda waxaan uga mahadcelinayaa Saciid Cali oo mar walba ah qabqabiyaha iyo isku soo dubridaha koobkan iyadoo loo dhabar adeego dhalinyarada iyo in laga ilaaliyo waxyaabaha mataqaana muxadaraadka kale iyo inay suuqa galaan laga ilaaliyo halkan goobtaas ugu fadhinaa waxaan ugu mahadcelinaynaa mar walba sidoo kale Kalsi TV idinkana waa idiin mahadcelinaynaa iyana salwo mar walba sports garab siiya oo garoon walba taagan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka isku ma jiraan super legend bashiir jeeyo qaranka soomaaliyeed calanka soo hooday الكلاسيك waxaan ku kulannaa sanad walba markii joog wadankan waxaan ka mid yahay asaasiyaasha sportiga ummada Soomaaliyeed ee wadankan Sweden runtii arimaha bulshada ee sportiga salu aad iyo aad ma santahay runtii waxa waa maanta ciyaaraha classic oo asbuun maalin sanad walba ee noo qabtaan Saciid iyo Cidrus runtii waa aad wax u fiican waaye dhalinyarada iyo isdhexgalka iyo wax walba maasha allah marka waxaan rajaynaynaa inta la shaqaynaysana inay la shaqeeyaan ayna isdhihinin lacag baa lagu qaataa iyo waxaas isdhihinin oo ay la shaqeeyaan oo ilaa frivolity waaye runtii waxa waaye waa wax fiican waaye in nin kastaba jeebkiisa uu isticmaalo marka annagana waxaa nalaga rabaa inaan contribution ka qayb galno hadii ilaahay ila sanadka dambe insha allah waxaan rajaynaynaa ciyaar gool هذا كوما علينا بشير كلي عيارته فاينل كبرتنا في قيب كنا قلدونا هديدا يكوب تبقى عندنا سوبر ليجند ما شاء الله